warar kala duwan ayaa kasoo baxaya furimaha hore <muchos> ee dagaalka ee labadaasi dhinac ay isku garabsanayeen oo haatan lasoo sheegayo in xaalado kala duwani ay ka taagan yihiin haddaba waxaa negi doonaa arrimaa halkaasi ka soconaya waliba taliye mahad cambaashe taliyaha gobolkaasi sool ee somalilan oo usoo ruqaansaday dhanka deegaanadii kala duwana ee ay ku sugnaayeen ciidamada khaatumo iyo kuwa puntland wararkii ugu dambeeya arimahaasi ku aadanaya egi doona y waliba sida xaaladdu haatan ay tahay iyadoo deganaansha lahaan siyaasadeed laga dareemayo gudaha khaatumo kadib hadalkii ama guud ahaan go-aamadii ay soo saareen garaadada iyo isimada dhaqanka ee deegaanadaasi oo ay ku kala gurteen islamarkaana ay meel cad uga istaageen maamulka puntland oo guud ahaanba ay isgarabsanayeen dhanka awooda ciidanka iyo meelo badan oo ka mid ah guud ahaanba goobihii ay kula dagaalamayeen ciidamada somalilan iyo dad badan oo magac iyo maamuusba kulahaa deegaanadaasi oo kasoo horjeestay go-aanka ay qaateen isimada dhaqanka ee goboladaasi waxaana ay, ay qaar kamida sheegeen in ay tani noqonayso mid guud ahaan god ku ridaysa khaatuma waa siday hadalka u dhigeen qaar kamida dadka deegaanadaasi kasoo jeeda islamarkaana hormood uu ahaa guud ahaan halgankii aadkaah ee ay galeen reer la sacaanod waxaana kamid ah fiihimo quuje iyo weliba qaar kamid a xildhibaanadii horay uga tirsanaa maamulkaasi puntland iyo kuwo haatan la sheegay inay u ololeynayeenba oo iyagu sheegay in xaaladdu ay sii xumaan karayso maadaama puntland ay garab weyn u ahayd khaatumo arrimahaas ayaan eegi doona iyo weliba hadalkaasi kasoo baxay hogaamiyaha khaatumo cabdiqaadir firdhiye iyo safiirkii wadanka ingiriiska ee ufadhiyay soomaaliya oo dowladda ingiriisku ay haatan shaqo kale oo dheeraada u dhiibtay kadib markii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka golaha shacabku ay ka gudbiyeen dacwad ay u gudbiyeen waddankaasi u k waxaa la sheegay xildhibaanadaasi inay u k u dacwoodeen oo ay sheegeen in guud ahaanba safiirka ingiriiska halkaasi u jooga in uu wado howlo guud ahaanba ka dhan ah khaatumo iyo arrimaheeda balse dowladda ingiriisku si la yaab leh ayaa arrintaasi uga soo jawaabtay oo guud ahaanba ay haatan ugu soo jawaab celisay xildhibaanadaas <muchas> iyo waliba mas-uuliyiintaasi kala duwan ee u dacwooday dowlada ingiriiska qodobadaas iyo qodobbo kale faafaahsan ayad barnaamijka ku maqli doontaan saaxibayaal soo dhawaada aan ku bilownay warara ka imanaya gobolka sool ayaa waxay sheegayaan in guud ahaan raraaqiyo culus oo dhanka ciidamada laga dareemayo jiidaha hore ee dagaalka kadib warkii kasoo baxay dhanka isimada dhaqanka ee khaatumo iyo waliba xasilooni darrada siyaasadeed ee haatan la soo daristay khaatumo waxaa sidoo kale la sheegay in guud ahaan ciidamadii puntland ee ku sugnaa jiidaha hore ee dagaalka inay haatan isku diyaaranayaan sidii ay dib ugu laaban lahaayeen deegaanadooda maadaama ay kala gurteen khaatumo iyo puntland waxaa arrintaasi la sheegay inay dhaawac weyn ku noqonayso khaatumo oo difaac ahaan ay aada isu kaashanayeen ama ay isu garabsanayeen maamulka puntland oo guud ahaan ka weyn daahaan islamarkaana ciidamo fara badani la sheegay inay xitaa mushaaraka ka qaadanayeen dhanka maamulkaasi puntland waxaa wararka ka soo baxaya daba jiidaha hore ee dagaalka ay sheegayaan in guud ahaan ciidamadii puntland ay isku diyaaranayaan islamarkaana madaxweyne siciid deni uu amray inay ka soo baxaan jiidaha hore islamarkaana ay dib ugu soo laabtaan deegaanadoodii iyo weliba meelihii ay ka imaadeen oo looga baahan yahay inay haatan amniga sugaan maadaama doorashadu ay soo dhowdahay islamarkaana xaaladda puntland ee haatan ay tahay mid kacsan oo siyaasad ahaan aanan deganeyn waxaa meelo badan oo ka mid a buntland haatan looga dhawaaqay in shirar deg dega laga yeelanayo arrinta ay ku dhawaaqeen dadka kasoo jeeda deegaanadaasi sool oo magaalada lascaano salay ay shir ku yeesheen isimada dhaqanka iyo sidoo kale garaadada oo iyagu sheegay in ay ka gurteen ama aanay ka qaybqaadanayn oo ay bannaanka ka yihiin siyaasada puntland arintaasi siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay aragtiyo kala duwan ayaana ka soo baxay waxaana aragtiyihii ay saameyn ku yeesheen jiidda hore ee dagaalka iyo ciidamadii halkaasi ku sugnaa oo la sheegay inay qaar haatanba bilaabeen inay halkaas isaga soo baxaan waxaa dhinaca kale ka hadlay go-aankii isimada dhaqanku ay soo saareen hogaamiyaha khaatumo cabdiqaadir firdiye oo soo dhoweeyay go-aanka islamarkaana sheegay inuu bogaadinayo guud ahaanba go-aankaasi ay ka qaateen isimada dhaqanku howlaha doorasho ee ka soconayay gudaha deegaanada khaatumo iyo weliba puntland oo isku dhex melmay waxaase <muchas> dad kala duwan oo sheegay arrimahan <muchas> inay yihiin kuwo halis badan ku keenaya khaatumo <muchas> ay cuskanayaan ama ay sheegayaan in cc khaatumo ay sameeyeen ama guud ahaanba go-aankii ay qaateen uu la mid ahaa go-aankii ay horay uga soo saareen gudaha magaalada laascaanood isla markaan ay ku bilaabatay xabadii ugu horreysay ee magaalada laascaanood ka dhacda ee ay isku ridaan somalilan iyo khaatumo go-aankii mid la mid ah ayay dad badan sheegeen inuu kasoo baxay magaalada laascaanood sharay oo aan laga fiirsanin oo guud ahaanba uu ahaa mid ay ku deg degeen khaatumo islamarkaana dadkii muddadaasi faraha badan lasoo jabhadeynayay lana soo jiray ee garabka u ahaa in xilligan wakhti adag oo ay guud ahaan xilligan marayaan puntland aanay xeerin oo ay isaga tageen oo wakhti adagi ay garabkooda banneeyeen taasi ay dad farabadan cuskanayaan oo ay sheegayaan inay tahay xaalad halis ah oo xilligan ay dhex istaajiyeen puntland waxaa sidoo kale banaanka usoo baxaya isla markaana lasoo bandhigaya ama xilligan soo baxaya arrimo fara badan oo horay uga qarsoonaa puntland iyo khaatumo oo dhanka difaacah iyo sidoo kale arrimo fara badan oo horay ay puntland marar kala duwan u diiday oo haatan ay guud ahaanba banaanka keeneen oo lasoo sheegayo in ciidamo fara badan oo ilaa iyo ciidamada ugu badan ee haatan jiida ku sugan ama gaadiidka ay wataan ciidamada khaatumo in intiisa badan laga keenay maamulkaasi puntland oo haatan ay ahaayeen cududa ugu weyn ee ku suganba jiidaha hore waxaana taasi haatan ay noqotay mid banaanka imaata maadaama ay khaatumo sheegtay inay iyagu maamul gooniha noqonayaan oo puntland iyo somalilanba ay u siiman yihiin arrintaasi oo ay aada ugu xumaadeen dadka kasoo jeeda deegaanadaasi puntland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta puntlandba iyo xitaa qaar ka mid ah madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee deegaanada s c khaatumo ama dadkii halgankii s c khaatumo ay somalilan isaga saareysay qeybta weynka ahaa ama guud ahaanba hormuudka ka ahaaba oo haatan sheegaya in tallaabooyinka ay qaadeen galaadadu ay yihiin kuwa lagu khasbay ama ay dad usoo yeediyeen arintaasi oo ay sheegeen in deegaanadaasi ay halis badan gelin karayso waxaa sidoo kal ay sheegeenba ama ay miiska soo saareenba in taliya mahad cambaashe iyo ciidamadiisu ay dib uga soo noqon doonaan magaalada las caanod maadaama haatan uu daciifayo difaaca khaatumo oo marka la barbar dhigo sidii hore a ahaayeen haatan ayna sii ahaan karin maadama markii hore ay ahaayeen laba dhinac ama laba maamul oo isku tiirsan oo gud ahaanba iskaashanaya oo puntland oo gud ahaanba muddo dheer soo jirtay ay ku tiirsadeen iyaguna ay taageero siiyeen oo deegaanka ay guud ahaanba ku taageereen ciidamada puntland ay ahaayeen kuwa ugu badan ee ka dagaalamayay gudaha laascaanood iyo sidoo kale guud ahaamba deegaanada kala duwan ee aagaasi puntland waxay ka kooban tahay qabiilo kala duwan islamarkaana waa qabiillo dhalashahaan isku dhow waxaana la sheegay in xitaa qabiiladaasi kala duwan ee dhalashahaan ay isku dhow yihiin ama ay dhinaca issaarayeen qabiilkaasi degaa gobolka sool in ay haatan kala gurteen oo ay go-aankay soo saareen oo ahaa mid ku kooban oo keliya reer sool balse qabiiladii kale ee taageerayay islamarkaana ciidan hub iyo weliba sanadba la duljoogay halkaasi ay bannaanka u saareen arintaasi waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid halis weyni keeni karaysa haatanna la dareemayaba in ay durboba ka bilaabatay dhaqhaaqya kala duwan gobolkaasi sool oo somaliland ay bilowday dhaqdhaaqya kala duwan oo ay xilligan ku doonayso in ay xaaladaasi kaga faa'iidaysato balse somalilan ilaa iyo haatan wax weerarama aysan qaadin iyo weliba wax dhaqdhaqaaq ciidan ah oo sidaasi u weyn waxaana ay u muuqataa inay ka warsugayso xaaladdu halka ay u dhacdo iyo weliba sida ay noqon karayso waxaana somalilan ay gambar gaaban ugu fadhidaaba in ay hesho magaalada laascaanood wax dhiig ah ama wax dagaal ah uusan mar kale ka dhicin ama uusan ku daadanin maadaama siyaasadahaan xilligan ay u muuqato guurguurka faraha badan ee halkaas ka soconaya inuu noqon karayaba mid ay macquul noqoto in somalilana lagu soo daro wtaaydaawadayaal waa dowlada ingiriiskua qaaday talaabo weyn oo gud ahaanba ay safiirkeeda kaga jawaabsadacwad laga soo gudbiye dacwadaaas iyo waliba gud aaan talaabada ay qaaday dowlada ingirisku waxaan kufaafaain doona barnaamijke kan xigaabadmibamijaaaat sy nabadgelyo